إن كستو أينو لكو لنا عقب دبادن هدن وانكا قدمني أو حينو نحي قوة مقضة مركل ربين لوغادو هر مردل وحالا إيقادن كدومركو دا دومركونا والف دبرت بلشدين هدبا مروو وبرنامج لهاد ليا دمان هاوينكا صوماليات وحينو كاقا هادلنا قوشا دي ديدال كاقا هيكسيقا قي ريادا دا أوود دا دي يقروح دا دا يسي دوكلا عافمات كاقا يقويس كاقا بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وعن او ناكسن داو ديال كسو دوادة برنامج كمرو مروة دوات كيو مريات كداو تان استان تيفي وحان كسو قادنا موضوعية اسلين هاي دوبر كسو ماليد مهيم ايو اي هاي ان للاو داقو اسلام اركانا لوسو تبيو انت دوات كان برنامج كو حامر تينو قو اه تيتور ايدل محمد عبد الرحمن او اه اس اسها ان كالسون كونسل ان توريس السودو كسو دو استان تيفي قار اهم برنامج كمرو وكلو عديقة وانا محسمتهاي تدوات كان داو ديال برامج كو حنكو سو قادنينا هاوينك سوماليات اي حنونك ديبريشنك امني الجبكة انتور ايدل هاوين بدنا يكلتاني ساي ومدى ايانك سو شقيني ساي وحن بدنا معانتي انان هالكان اسكوي دارسا نو ان كفا ادنا ايا رجينا ايا انقا اي ايدن كبا اي المركلة سو نو توريسا سو اشي نو غوريسو حين غونيسا وام حاي ديبريشن امني الجب ان runaanti depression marka ka hadleyno wuxuu qayb ka yahay oo aan aansan yahay ee xanuunada ee mentalka ama dhimirka ee disorders ku dhaco ee wuxuuna saameeyaa qofka moodkiisa iyo habka uu u fikirayo iyo sida uu u dhaqmaayo badanaana qofku wuxuu dareemaa marka uu niyajabsan yahay ee xaalad murugaysan ama xaalad murugo sidoo kale waxa aad u yaraado rabitaankiisa waxyaabi hore uu qabin jiray oo kale inay yaraato waatahay in محيين وحيا بحك قيم قاطع depression كا أمين نيجب إنه كل عو هاوين كسوماليات. إن رون هانتي مركا أكاد لإنه نيجب كا رج إيه دمر وأسمين ولو آت أبو بدنيين دمر كا تعسين وحقو عنا دي كرنا ما دام قبلها أم هاوين كا مران حال ذك الددون سيدا جود إنه يور قاد أو كله أنت سن أور قاد إن كهر حتى حلية عادة أو كله ان هرمونس كيد انو اسبد بدلايو ماركا اي اوركا اي ليدahay ماركا اي دشو كديب اي سيدو كلا ماركا اي دالما جوجينيسو اما عاده اي كغويسو اي المراحل كاسو دن وها واي مرحله اي دمرك كغ دومينين رغا سيداس اوغيدنا ان هرمونس كيدا اسبد بدلكاس قيب وين او كا قادنايا ان اي ايدو او نوغو شهاي قودب كلانا هرمونك استريس كا وها بدنا ان سي زائد دمك رجع مركز لوفيري أو كله قبلها كجبنا سوديس مدى إن هرمونك استرس كا سوقف كمر والبو استرس بدن ولكل ما مر والبو ونقولي هاي السنة إنه قال حالة نيجب وهيك داو ديال وحداون إنسان قيبي يجوري برامج كينا مر وأري مرتين وقت هاي التور إذيل عبد الرحمن محمد أو أه دكتور لاتلين إن سيدابو دخل كصومالية أسامية إن قبل ما ركيد درت دبريشن كأمين نيجب كيني هاستو in dhaqtar arimaha si kala taliyo en marka aan ka hadleyno guud ahaan xanuunada dhimirka ama waxyaabaha mental health soo galaayo dhan ma ku baraarugsan bulshadeena in ay tahay wax muhiim ah en waxa arkeysa isbitaalo badan magaalada Muqdisho ay ka furan yihiin en walow ay yartahay isbitaal ama xarun ka shaqeynayso la talinta dhanka caafimaadka maskaxda qof walba oo Soomaali ah wuxuu aaminsan yahay oo kaliya inuu jirka ka xanuunsado oo laakiin maskaxda ka xanuunsanin een waxaana aaminsan yihiin dadka markuu qofka caloosha laga qabto madax laga qabto een in jirkiisa meel haduu ka xanuunsado inuu mudan yahay inuu lacag galiyo isbitaal tago la baaro marka laakiin laga hadlaayo maskaxda ama caafimaadka maskaxda een aad ayaa loo inkiraa een waan arin u baahan bulshada guud ahaan inay ku baraarugto marka taas ay ka soo tagno ee niyajabka gabdhaha Soomaaliyeed run ahaantii marka aan ka hadleyno ee wuxuu ka soo bilaawdaa ayadoo yar gabadhi ee waxa dhacdo dhibaatooyin yar yar oo gabdhaha inta yar yihiin ay la kulmaan oo kale ha noqoto mid ay qoyska kala kulanto ha noqoto mid ee waxbarashadeeda ay kala kulanto mid bulshada ay kala kulanto ma heesato meel ee kula laabato oo waxaa lagu soo tarbiyeeyaa gabadha in aysan hadlin aamusto qarsato wax walba taasina waxaa ka dhashay in
gabdho badan oo Soomaaliyeed ilaa maanta ay la nool yihiin dhibaatooyin ayagoo yaryar ay la soo kulmeen, waxayna aaminsan yihiin oo kale qofka dhibkiisa hadduu ka hadlo inuu fadeexoobaayo, inuu ceeboobaayo. Tarbiyadaas yaraantooda ee kaljar ahaan ee gabadha haddii ay caqabad aragto oo kale aysan ka hadli karin xitaa dadka ugu dhow, waxay noqotay mid kabashadii si adkeyso inuu qofka kasoo kabto xanuunada maskaxda, khaasatan depressionka hadda aan ka hadleyno ama niyad jabka. Haddana heer waxaa marayaa oo kale xarumo yaryar oo bilaabeen ama dad yar oo isku howlay arintaas inay u istaagaan, in kalsoonidii weli aysan dhisnayn oo loo arko wax weli lala aamuso dad badan inay dhahaan oo kale haddaa hadashid waa lagu fashilinayaa oo kale, haddaa hadashid warkaaga waxaa waaye meel kale la geynayaa oo kale. Taasina waxay sii zaa'idinaysaa oo kale waxyaabihii hadda laga hadlayay in la yareeyo ama la xaliyo oo kale arintaas inay hoos u sii dhigto. Marka qeyb ay ka tahay bulshadii in arintaa laga gudbo ama la xaliyo ama xal waara loo helo ama xataa la yareeyo, laakiin haddii dadkii aqoonta aanan lahayn haddii ay inta istaagaan ay ka baawar bataan dadkii aqoonta lahaa, ayadana nasiib daro kale waaya leenahay. Waa tahay ma jiraan cadaadisyo bulshada oo sabab u ah inay gabadhu noqoto depressionka uu ku dhaco kale? Run ahaanta marka guud ahaan laga hadlayo niyajabka waxyaaba badanaa dhaliyo, ay ugu horeyso gabadha horta inay dhaxal familkeeda ama hooyadeeda ay ka dhaxasho ama ayeydeed, taas marka laga soo tago isbedbedelada nolosha sida gabadha haddii qof ninkeeda uu furo oo kale, ama uu dhinto, ama caruur ee dhasha ka dhimato, ama shaqo ee hayse ee ka tagto oo kale, qeyb ay ka tahay. qeybta hormoniskana waa kasoo hadalno oo gabadha ma xilliga caadada isbuuc ka horeeya iyo markay uurka leedahay iyo markay dhasho kadib iyo markay dhalmo joojinayso. Waxaa jira intaas wax sii dheer oo bulshada kaljar ahaan Soomaali haddaan ahay oo aw leenahay. Waxaa ugu horeeyo gabadha oo kale haddaysan guursanin oo kale in breshar lagu saaro. Maxaa u guursan weysay, ma guursatid, fadhiga maa ka kacdid, gabadhii marka iyadoo yar ama 30 haddii gaarta xitaa still way gabar yar waaye, in breshar badan ay bulshada ku saaraan oo dhahaa gabadha maxaa loo guursanayaa, maxay u guursan leedahay, taas waxay keenay gabadhi oo kale inay niyajab qaado. Xitaa dadka ugu dhow hooyadeeda iyo waalidkeed inay maalin walba weydiinayaan ma guursatid, haddii guursatana meesha laguma joojiyo, maxaa u dhali leedahaa la weydiiyaa. Xitaa haddii gabadha ee dhali weyso ayada keligeeda problemka la saaraa oo ninka mala saaro, mala dhaho ninkan muxuu u dhali layahay, gabadhaan muxuu u dhali ladahaa la dhahaa. Qeyb ka mid ah barashadada gabdhaha la saaro waaye. Qodobka kale oo ugu muhiimsan oona aaminsanahay in wacyigeeda aada loo qaado waxaa waaye, gabdhaha waxay qaadaan mas-uuliyad ka baxsan mas-uuliyadda ayada loogu talgalay. Haddaa u fiirsatid hooyooyinkeen, waxay ahaayeen hooyooyin ayaga nasoo koriyeen, qeyr allah siiyo. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeeda joogaan waxay ahaayeen mas-uuliyaddii raggi ay hayeen, oo laga rabay mas-uuliyaddii raggi loogu talgalay inay hayaan, barbaarintii iyo waxay isku darsatay iyo biilkii. Waa laba shaqo oo maxaalahay mid walbana aad ay u weyn tahay. Soo culays gabadhana waxaa waaye ilaahay wuxuu u abuuray mar walba inay ayada noqoto qof wax qaato. Ninkan wuxuu ilaahay u abuuray inuu asi provider yahay oo wax bixiyo. Soo gabadhii waxay si abuurtaanka ilaahay u abuuray ma helin, waxaa waaye shaqo ayada aysan lahayn ay samaysaa, wax bay bixisaa. Soo culays ay ku tahay gabar walba wax bixiso iyadoo bixinaysa haddana xabi kuma ahan gudaha marka laga hadlo. Soo mar walba mas-uuliyadda gabadhii ay ku badato, mar walba oo maxaa la dhahaye stress qaado, mar walba stressku u kubata, mar walba ay unugushaa inay maxaa la dhahaye ku niyajabto, taasina qeyb ay ka tahay. Waa Victor Idil, siduu gabdhaha Soomaaliyeed u saameeya yaad si leedahay depressionka, maadaama dalkeena xaalado badan uu kasoo baxay barakac uu yimaado dagaalo sokeeye dalka ay ka dhaceen, sidee u saameeya gabdhaha Soomaaliyeed ay kula tahay? Depressionka horta qofka marku uu saameynayo meelaha ugu muhiimsan waxaa waaye hab fikirkiisa iyo habku uu dhaqmaayo uu ka saameeyaa. Guud ahaan life stylka gabadha wuu isbedelaya marka ee depression ay qaado ama ay niyajabto. Haddaa fiirisid oo kale gabdhaha hadda ama kuwa familka ee badanaa ani family counseling la sameeya, dulqaadka aada inuu ugu yaraado oo kale, go-aamo degdeg u qofka u qaadanayo, dulqaadka inuu ku yaraadana waxaa keenaya qofkii calaamadaha depressionka wuxuu kamid yahay ama inay hurdadu ku yaraato ama hurdadu ku badato ama appetitekiisa uu hoos u dhaco ama kor u kaco. Calaamadahaas haddaa la xalinin oo qofkii uu qofka la raadsanin oo laga xalinin, waxay keenayaan qofka
in qaab nololeedkiisa oo dhan ay isbedelaan, in waxyaabaha normalka activity-ga oo kale ahaa oo qofkan firfircooni loogu talgalay inuu ku qabto oo kale inuu qaban karin, inuu iska fadhiyo oo kale fadhiid yahay, levels ay kale leeyihiin marka laga hadlayo niyajabka. Levelada ugu horeeya oo kale waxaa waaye kuwa aanan u baahnayn daawo badanaa in loo qaato oo life style qofka iyo therapy lagu saxo. Halka levelka ugu dambeeya oo qofka uu ku fikiro oo kale inuu isdilo. Soo qofka markuu niyajabo waxay qeyb weyn saameyn kaga yeelanaysaa kalsoonida naftiisa, qaabka uu isku arko. Haddaa bulshada u fiirsatid oo kale gabdhaheena, TikTok simbol haddaa soo qabatid oo kale, maanta dhan gabadha waxaa waaye waxay ku mashquulsan tahay oo kale muuqaal wejigeeda iyo jirkeeda inay maanta dhan soo bandhigayso. Waxaa dhihi karaa taas oo kale in gabadhaanay ku kalsooneen oo kale jirkeeda oo kale, qaabka isku aragto oo kale, inay maxaa la dhahaye self esteemkeeda iyo jirkeeda si u yaala aysan ku kalsooneen, kalsoonida nafteeda guud ahaan ay hooseyso. Mar hadday gabadha kalsoonida nafteeda ay hoos u dhacdana, waxay u nugushahay in la dhibaateeyo, in laga faa'iideysto. That's why gabdhaha ay ugu nugul yihiin hadda in maxaa la dhahaye si qaldan loo isticmaalo ama violence loo geysto. Marka waxaan aaminsanahay qofka hadduu fahmo xaaladda uu ku sugan yahay wax badan uu xalin karaa. Waxaan isleeyahay gabdhahaasna inaysan ku baraarugsaneyn waxay ku nool yihiin. Torres, ma laga yaabaa inuu saameyn badan oo depression ah gabdhaha ay ku reebto guurka degdega ama gabdhaha iyagoo yar guursanaya? Guurka degdega badanaa gabdhaha marka laga hadlayo waxyaaba badanaa u keeno. Ugu horeyso oo kale in pressure haystay oo kale inay rabto inay uga baxdo oo kale, taasina waxaa waaye arrin u baahan in si fiican gabdhaha loogala hadlo. Expectationka marka laga hadlayo ama waxa qofkan uu filanayo oo guurka ka filanayo iyo mafhuumka guurka xataa oo qaldan qeyboo ka yahay. Soo qofkii degdegin oo guurkii waqtigiisa ku guursaday haddana waxaa dhacaya oo kale isbedel. Soo qofka haddii isbedelkaas uusan aqbalin marka horena u diyaarsanin isbedelkaas, waxay noqonaysaa qofka inay sadmo ku noqoto. Depressionkana wax very simple ah oo qof kasta oo bin aadan ah oo ku dhacaayo waaye, wax oo la xalin karana waaye, wax adag ma ahan. Diinteena marka aa fiirisid ama qur-aankeena haddaa fiirisid, kutubka meelo badan oo waxaa jirto oo looga hadlay gabdhaha in laga ilaaliyo murugada, laa taxzani. Meelo badan oo lagula dardaarmayo in gabadha yani laga ilaaliyo murugada iyo inaysan murugoonin, sababta ugu meel walba loogu xusan oo ilaah ugu xusayna wax kale maaha, waxaa waaye inay ka nugushahay ragga. Sidoo kalena gabadha marka ay murugooto ama ay niyajabto waxaa waaye way burbureysaa, way fududahay inay burburto, way fududahay inay wax walba ku dhacaan, way fududahay xitaa inay waxyaabo kale ku dhacaan. Marka wax oo fudud waaye laakiin haddaanan la xalinin waxay keenaysaa xitaa cuduro ama xanuuno jir ahaan qofka ugu dhacaan. Waa hagag daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Marwo. Qeybihiisii dhexe ee barnaamijka ayaan sii mareynaa. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo Tor Idil waxay tahay, sidee ayay caqabadaha dhaqaale u saameeyaan caafimaadka maskaxda iyo haweenka? Run ahaantii marka ka hadlayno caqabadaha dhanka finance ama dhaqaalaha marka laga hadlayo oo dhanka gabdhaha, horena waa usoo xusna haddana marka la ku celinaynaa oo kale, gabaraa la guursado oo kale maantay waxay rajeynaysaa oo kale in ayada la biilo, ninka uu kasoo baxo biilka gurigeeda iyo inuu ku filnaado. Soo gabadhii waxay galeysaa juhdi in ay kabto gurigaas. Waxaa jira dhaqamo oo hadda dhanka gaalada laga soo manguuriyo, laakiin anaga diiniyan iyo islaamiyan iyo dumarnimo haddii laga hadlo xitaa anaga faa'iida aan ugu jirin. 50-50 waxaa la dhahayo oo kale, ninka 50-giis ha keensado, aniga 50-gaya keensanaa. Taas haddee faa'iido noogu jirto, marka horeba ilaahay meherka iyo gurigaas nafaqadiisa ninka waajib ma looga dhigi lahayn. Waxaa la dhihi lahaa gabadhan kistaas ha ku darsato, ninkan ha ku darsado. Mafhuumkaasina waxaa waa mafhuum gabdhaha lagu marin habaabiyo oo dhibaato badanna ay kala dhaxleen. Gabadhana ma u diyaarsano inay maanta dhan mas-uuliyad maal iyo kasbigeeda iyo juhdi iyo dagaal iyo qararac iyo xoog wax kusoo dhiciso, ilaahay ma u abuurin. Taas waxay keentay marka gabadha lacagti ay raadinaysa financing gurigii haddii uu hoos u dhaco, maka hadlayna gabadha haddii gurigeeda uu ku filan yahay oo inay shaqaysato oo waxay shaqaysatana nafsadeeda iyo familkeeda iyo ayada isku naashnaasheyso, maka hadlayna. Laakiin waxaa ka hadlaynaa waxay tahay gabadhii yani waxyaabihii basic guriga laga rabay oo la biilanayo inay weyso, sababo ugu wacan mas-uuliyad rag ee dayaceen gabar
ilmihi lagu furay gabar ninkeedii maxaa la dhahay aan awoodin waxyaabihii ee gurigaas inay gabadhii marka waxay ku qasbanaanay inay booskaas buuxiso, booskii aabe iyo booskii hooyo inay isku buuxiso liajil yani finance-gaas ahaan inay u raadiso. Gabdho badan oo yaryar waxaa jira jaamacado dhigtaan, iskuulaad dhigtaan, haysanin waxyaaba ay wax ku maareeyaan. Taas marka laga soo tago mental health, marka laga hadlayo ama caafimaadka maskaxda, sida caafimaadka jirka uu u baahan yahay investment in la maalgeliyo, maskaxdaada inaad maalgelisid, inaad ilaalisid, self care inaad samaysid, naftaada inaad daryeeshid, qarashay kaaga baahan tahay waa daryeela, waa iska fadhiisana ma ah. Maxaa la dhahaa, waxyaaba badan haddii qofku u xanuunsado maskixiyan therapist session hadduu galayo, hadda caalamka aad fiirisid halkii saaca waxaa laga yaabaa $80 $100 $150 one hour qof aa kula sheekeysanayso kulagula talinayo, halka hadda anaga soomaaliya aad yani basic meesha ugu hooseysa ay tahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye finance. So gabadhi ma helayso hadday dhahdo xitaa waa baxayaa meelaa raadinayaa ama qof ila taliya sessionisaa qaadanaya oo kale lacag maba la siinayo. Waxaa jirto case ah gabar customerskii kamid ah sessionis aa u sameyneyne, waxay dhahda ani ardayada ahay familkayga ma iga ogolaanayaan aabo ani la talinaa la ii sameynaa lacag isii, wuxuu dhahaa kibiraa ku haaya gurigaan fadhiiso salaadaada ku qur-aankaaga akhriso. Waxaa jira marka mafhuum qaldan ee dadka iska dhaadhacsiiyeen oo u baahan in laga saxo. Soo ma jiro qof ku fangareynaya gabadhaan si caafimaadka maskaxdeeda ee uga shaqeyso cid lacag ku siinayso ma jiro, sababto waxaaba lala'yahaa basic yaaba lala'yahay. Soo bulshadiina ma aaminsano. Waa tahay. Ma jiraan fikrado qaldan oo ku saabsan depressionka aad kala kulanto inta aad ku gudajirtid shaqadaada? Aad iyo aad. Depressionka oo keliya ma ahan fikradaha qaldan wax la aaminsan yahay, fikrad qaldanaaba waxaa laga aaminsan yahay waxa la dhaho therapy ama qofka inaa maxaa la dhahay hadal lagu daaweeyo ama qof inuu qofkan u imaado uu la tashto. Marka ugu horreysay oo hadda 2 sano shaqeyneyna, sanadka ugu horreeya markaa qabanayna waxaana la dhahay adiga gar inaad iska dhigitiinaaba idiin fiican, gartii la yaqaano soomaalida inaad samaysiin aa idinkaga haboon, waa ku imaanaa, waa hadla adi, waa ila hadla, waa iska baxaa, miyaa daawami ii quraysid, maxaa la dhahaya wax kale iima sheegaysid, fudeedkaas maarataa inaa macnaha qofka wax uga qaadid, yani taas mid waay. Markaa soo xoogaa soo xoogaysan fikradaha qaldan waxaa kamid ah qof markuu yani aa ka hadashid ama wacyigelin aa ka hadashid aa dhahdid oo kale, haddaani jab dareemaysid oo kale, waxyaabahaaseeta iyo waxyaabahaasada isku aragtid oo kale, qof la taliyo u tag, qof saas u tag. Dadku waxay iska soo jarayaan adoo muslim ah see uniijabi kartaa hortkoo ama muslimna see macnaha maxaa la dhahaye umrugooneysaa, qur-aana haysataa, qur-aankaaga akhriso, salaadaada tuku, ilaahay u cibaadeyso. Anaga qur-aanka ma diidanin, salaada ma diidanin, cibaadada ma diidanin, laakiin qeyb kamid ah oo therabiga waaye waana qeybaha ugu muhiimsan muslimnimo marka laga hadlayo. Nabigeena maxaa la dhahaye niyajab ku dhac sallallahu calayhi wasalam, caamul xusn uu bixiyey caamka murugada marka xaaskiisa iyo adeerkiisa ay dhinteen, waana loogu horeeyay dadka marka waxay u baahan yihiin inay diintiina ku laabtaan, ay akhriyaan, taariikhdii la fiiriyo, sidoo kalena lala jaanqaado hadda waxa socdo. Marka fikradahaas marka qof xitaa haddaa fiidiyo wacyigelin aa soo dhigtid, waxay kusoo qorayaan tala kaas ka fiicanana adii haaye 5 salaadood ku qur-aanka akhriso. Marka spiritual therapy aa la dhahaa qeyb oo yani diinta yani dadka isku dawo ma qaadan karaan. Maanta qofkan hadduu ku imaado, qofkan ku imaado, qofkan ku imaado, dadka way kala duwan yihiin, noocyo badan ay u kala xanuunsan yihiin dhibaatooyinkooda. Haddii yani oo aa dhahno qofka hadduu maskixiyan u xanuunsado qur-aanka iyo diinta bisaha ku laabto, waxay lamid tahay qof xanuunsan oo jirka ka xanuunsan ama keliyaha xanuunayo ama beerka xanuunayo ama wadnaha xanuunayo, isbitaal markuu aadi lahaa intaa wadadu istaagta dhahda isbitaal aadinay, guriga ku laabo qur-aan akhriso. Yani taas hadda waa laga soo gudbo, waa la fahmay, tanna waxaa loo baahan yahay in la fahmo diinteena iyo qur-aankeena iyo waxaa waaye wax anagaa ku dayanayna sunadeena. Laakiin dadka inay wacyi ahaan aqoon ahaan u fahmaan in caafimaadka maskaxda uu lamid yahay midka jirka, saasaa macnaha adeelaa. Way hagaag. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan haweenka soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo dhimirka ah sida niyad jabkan oo kale badanaa ay la kulmaan? Maxaa ka hortaagan ama oo la gudboon caqabadahaas? Hal iyo laba manoo sheegi kartaa? Caqabadaha ugu muhiimsan oo gabdhaha hortaagan inay support helaan, horto midda number 1 ee waxaa waaye gabadha ma iska warqabto, self awareness wax loo ma jiro. Qofka markuu iska warqabo oo is og yahay wax inay ka qaldan yihiin, markaasuu wuxuu raadi karaa wax kale. Social media hadda wuu jiriyaa, TikTok aa jiro, YouTube aa jiro, Facebook aa jiro, Instagram aa jiro,
أكون هذا صدقًا قفك هدو علمي يا أكون يوح كرسي أو كرادي يوح بدن أسكو أنا لكن هذا ما لا يعني دتك أو وح سو قد بين عين هذا نقدان دت مذا دالو إيو قصل إيو شاك إيو وح كل علمي يا أكون أكو سو قد بين دتك علمي لها أنا ماشي وح كسو قد بين حين قن فرين قلدن إن لو قد بيو مرك قبليه محيا هذا أصول عبتو حاوي قذب كواديني قبليه إسكور قبين سلف أوارنس وح له أوسنجرين إن عقبت عقبت ده سواي إن هذه قبل ديسكفر قبته سوى البقى وحكور عادين كرتها قصد معها حتى قف أو سيشن السينا إني أتكتو أي هذا كل هذا زدبي بكرتو لكن مركو قفك أو أسي إسفهمه وح إني كقلدين ونكست ستيب وجود بكرة عقبت ده كان لنا محاوي دو مرك أيك نحضر ذا بشيء كستان أيك نحضر إسكو سبورت جريان إني محل ده استاجيران إسعاويان هذا إن حوار كهر وح أركاي جور عن إيه سوشيال ميديا عن كإيه gabar kale ku dhigan oo dhahayso dadka sessioniska ama therapy sessioniska Soomaali ku bixiyaan warkiiniya iyo idinka fashilinaya meelaha geenin soo gabadhaas waxay caqabad la xalin lahaa oo gabar maskiin oo gurigeeda fadhiiso laga xalin lahaa ayada xalinayna waxay ku noqotay lid yani challenge inay ku sameeyso I don't know waxay ka faa'iideys even haddii sax tahay xitaa madama mowduucan bulshadii aysan aqbal saneyn cabsi badan oo kalsoonida dhankeeda aysan taagan tahay oo lagu kalsooneyn haddana marka adi caan tahay waa ka saameyn badan tahay dadka kale wixii faa'iido ugu leh bulshadaada waxaa laga rabaa kaalintaada inaad ka qayb qaadatid inaad caqabad ku kala kusii noqotid iyo wax kale inaad sii samaysid wax qurxoon ma aha dadka ka cabsanayo inay sessioniska tagaan ama therapy loo sameeyana waxaa ugu bishaareynayaa ama u sheegayaa professional sessions marka qofku uu bixinayo فهم بدنا جرو أول بوحنا قاب وحك قاب confidentiality لهاي أما قفك خصوصيات كيس وحابة واجبك وحين لو إلى عليه فهم كاس قفك هدوس هي حو فأود إلي هاي عدي سرتي سام سكرت كيس أو سصح المحل ده بنا كلا صار لي إنه كدا عبين كرو وحقوق إلي حقوق دي سكمة هاي فهم كاسون كقرية هاي سو ما نقوم لنا قف وحبرتي شقدي سنقات هاي إنه ما أنت قف لطليه إنه يعني أسحتها شقدي سكوع يا راي qaybii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan ku sii saqeynaa daawadayaal ee manala wadaagi kartaa tool idil shaqadan intaa ku guul jirtay kiisaskii ugu muhiimsanaa ama waxyaabaha is leedahay inta aad la talinta sameynaysay oo aad ku guuleysatay horta way badan yihiin waxaa waaye maadaama aad joogno waddan riskigiisu iska badan yahay la talin marka laga hadlayana kiisas badan oo xanuun badana maxaa la dhahaa aad laftirka aad la kulmaysaa anoo maxaa jirta sheeko habeen habeen هذا كميت إيه يعني وحاجة قان صدي إنا بسشن إسك إسك جوجيو الأجل اللي معناها ما دام إيه دبعت ذي إيه بدن تاي أوفر نقات هاي علاس كنا قوبتي حاس لعب جاب مك قاعدة حوا مجوج ساعة من سطع ها مكان سطع habeen كاس جوار عم سج إيسو قرت بح سكرين شوت كسو قاعدة جوار هرجي سجوك تو لام أنت استاكت لهذي إن إنت عروة نوش واقع قوس تباور إنه إدر در عروة وفيديو إنت صور لك ترجع سهت قبل داس سكرين شوت إنت كسوق قاعد إيسو درت وحيقول هذا حال دي هالك أيضا مريسو أجرب كاه لو حفي عنا إيه قبتي ما أنت وحوا مل في عنا جوجا وحفي عنا نقبسن ويا هذا قبل داس إن شكل هذا وحير كاه شيءه إن هبينك قبل داس إيه لسه حل لسه وح ورت جاجمنت ملوس مين معناه وح قرش إيه مكقادن فرينا إيسو قرتق فأيوسو حرة waxa waxa raba bis inaan kula hadlo maadaama qof igu soo xiray xaaladeedana gabadh emergency ay ahayd hal saac session isla qaadanay gabadhaas talooyin yar yar oo aan agteeda markaa ka hadlay talooyin yar yar maxaa la dhahay siiyay oo aan macni ii sameeyneynin kadibna maxaa la dhahaa bil kadib igu soo laabatay dad asxaab isku dhow caadi ah hawsheeda iska wadatay marka أنا مو بأملين إنه واحد معنا إن أنا والله شيء ذا كبدل لكن أيضا وحي إيش أكتي يعني ماشي جوكت إيه ماشي هذا إيه تمر شيء كوين كاسو حكمة تاي شيء كوين وأنا حتى مو مرك غير مرك اسمه كل يري جلنا هو اسك جوك أجاب ده سو كله يوصل على اسمه ضد بدنا كسوه ضد بدنا روان إلا عابي أو كله فدي كتع وتهاي إن قبيه يقدم بي أما سؤالي إن يقدم بي برامج كأي مرنا إن تسؤال معهن سؤالي وين ما دين تلاقي يقدم بيسو ee gabdhaha barnaamijkan daawanaya aad u jeedin lahayd kan dhaqtar ahaan khibradaada iyo aqoontaada waxay tahay talada ugu muhiimsan oo gabdhaha soomaaliyeed aad siinayo waxay tahay inay maxaa la dhahay priority number one
mudnaantku waad inay naftooda siiyaan. Maxaa la dhahaa, waa naqaana gabdhaha Soomaaliyeed gabdho adag waaye, gabdho maxaa la dhahaa dadaal badan waaye, gabdho wax badan huraan waaye. Laakiin haddaa runta laga hadlo, gabdhaha Soomaaliyeed ayaynu isku roono. Gabadha ayada isku roono maxaa la dhahaa, qoftaan xaasid waaye oo kale, ama maxaa la dhahaa waxyaabo kale inay u bixiyaan. Soo waxaa dhihi lahaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayso inay nafsadeeda number one ka dhigto, kadib ay priority wixii ku xiga ayada ay siiso. Taasna sababta u dhahay waxay tahay gabadha waxaabay Soomaali, marka laga hadlayo gabar Soomaaliyeed waxay u dhigantaa gaariga lagu soconayo waaye, ma fahanta? Iyadaa caruurta waddo xaajigii wax dhan way wada saaran yihiin adduunkayo dhan. Soo gaarigaas haddaana birtiisa laga fikirin, ooliyadiisa laga fikirin, garaash lageyn oo la dhaqin, oo focuska ayada la saarin, waxay noqonaya waqti dheerna ma sii socon doona gaarigaas, waxaa waaye dhibaato badan way ku dhaceysaa. Soo gabadha marka priority iyada nafteeda inay siisaa la rabaa, nafsadeeda ee la weynaato, wax badan ee nafsadeeda geliso, hadday noqon lahayd inay aqoonteeda dhisto, maskaxdeeda dhisto, nafteeda daryeesho, waxyaabaha ayada caafimaadkeeda u fiican ee maxaa la dhahay ka fikirto, negativity-ga badan ee bulshada ka dhex jira ee dhagaha ka xirato, positive qof ee inay noqoto ayada maxaa la dhahay mar walba rajo fiican abuurato. Marka waxaa la tiis daryeelaa tukal ku daro, gabar waxaa la rabaa ayada inay isku noqoto, ayada maxaa la dhahay koob iska dhigto. Taasna waxay faa'iido badan ugu jirtaa ayada, bulshada, familkeeda, iyo qof walba oo maxaa la dhahay ku hareereysan. Waa tahay tutor idil Maxamed Cabdiraxmaan, aada kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan filayaa daawadayaal mawduucan in wax badan aad ka faa'iideen, gaar ahaan dumarka. Waan ku faraxsanahay mar kale inaa waqtigaada qaaligaana siisay. Guud ahaan daawadayaal, todobaadkan waxaan halkaasi kusoo afmeerinaa barnaamijka Marwo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, nabadgelyo. Inkastoo aynu la kulannay caqabado badan, haddana waan ka gudubnay oo waxaynu nahay kuwo muuqda. Marka la rabo in la ogaado horumar dal, waxaa la eegaa dhanka dumarkooda. Dumarkuna waa lafdhabarta bulshadeena. Haddaba Marwo waa barnaamij la hadlaya dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaynu kaga hadalnaa guushaada iyo dadaalkaaga, hiigsigaaga, riyadaada, awooddaada iyo quruxdaada, iyo sidoo kale caafimaadkaaga iyo qoyskaaga.